Naasibada aad u ballaadhan oo ka dhacday gudaha degmada Woodward ayaa waxaa lagu daahfurayay urur cusub oo la magacbaxay badbaado. Ururkaas oo ka mid noqon doona ururada dawliga aan ahayn ee ka jira degmada Woodward, sidoo kale xafladdan lagu walqalayay ururkaasi ayaa waxaa ku midoobayay ururkaasi badbaado iyo urur la magacbaxay isnahilaa oo hore uga jiri jiray gudaha degmada Woodward, iyagoo gartay in ay markaasi labadaasi urur isku noqdaan hal mid. Xafladdani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada sida culimaadiinka, ururada haweenka, iyo ururada dhalinyarada, abwaano bahda caafimaadka iyo isboortiska. Urkani lagu wanqalayay xafladdani ayaa waxa uu sheegay in uu noqon doono mid wax qabad ballaaran ka geysta gudaha degmada, isla markaana bulshada iyo dhammaan deegaankaba ugu baaqay in ay ula shaqeeyaan sidii hore ay ururada kale ula shaqeyn jireen, isla markaana uu keeni doono waxqabad la taaban karo. Ugu horreynta xafladdaasi waxaa ka hadlay Sheikh Maxamuud, isla markaana soo dhaweeyey horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka. Beer Sheikh Bayaxa Maxamuud dhul baa nala ka tuuray inagoo aan xamil karin. Hadda waxaa nasiib wanaaga wiilka yare waxbaranaya canjeelada hooyadii isagoo cunaya ku bilaabay ayuu sekendari kaga baxaya. Waa horumar idinku aad gaadheer uma samaysateen, dowlad idiin ma samayn, hay-adina idiin ma samayn, idinkaa samaystay. Waxaa la doonayaa saas oo kale inaad ka sii badisaan oo sii kordhi deegaankooda. Iyagoo shaaciyey inay wax siyaasada ama wax ma garanaysaa arrimo kale hooseen ma garanaysaa deegaanadooda iyo dadkooda waxyeelaya ama maaragtay arrimo siyaasadeed ay ka xaadsan yihiin. Ujeedadeeda hadafkeeda guud inuu yahay yacni wanaag iyo waxqabad iyo diinahay ku saba gol yahay dadkeennii oo haddeeta waxdaamay oo inay isku tashadaan yacni faamay. Dhulka aynu degannahay ee ku noolahay lama yahay dhulkii aabe, waxaa la yidhaha dhulkii hooyo. Dhulkii hooyo ayaa la yidhahdaa, macno la'aana looguma bixin. Nolosha bini aadanka hooyadu waa aasaaska ay ku taagan tahay. Waxa aanu oran doonnaa allaha weyn wejigiisa mooyaane cid kale oo hadda noo istaadhay ama shidaal loogu shubtay ama qarash loogu diyaarisay maama aanu ku xisaabtamayno tiri sidaa u shaqeeya sidaa wax loogu qabta inaysan jirin maskaxdayada wixii aanu ka ururnay iyo jeebkayga wixii aanu ka ururnay iyo deegaankeenna maxaan u qabanaa bas inay taa go-aankaygu ahaado. Ururkan wuxuu isku taagay inuu u qabto deegaankiisa wixii wax qabad ee ka dhiman urur cidnaba urur siyaasadeedna maaha urur cidna fadiisa oo la yidhaahdo badbaado. Badbaado waxay la midoobeen hilaac oo ayna hadan ku samaysanayaan urur dallad ay rabaan inay kaga qayb galaan howlahooda iyo dalalka. Munaasibadan oo in muddaa socotay ayaa waxa ay ugu dambeyntii kusoo gabagabooday jawi nabadgelyaha, iyagoo sheegay ururkaasina inuu si degdeg ah deegaanka uga qaban doono waxqabad la taaban karo. Cabdicirro, Somali Sat TV, Woodward.